madaxweyne xasan sheekh iyo waan dhahaya madaxweyne muuse bihi madaxweyne ismaaciil soon la jooga in dib loo furo wadahadalladii aniga jabuuti aan joogay wasiir muumin waa fadhiya madaxtooyadan dhex joogay soomaalida meeshaas waxaan dhihi karaa si dhab ah loo wada hadlay in la heshiiyaana la isla go'aansaday oo dhab ah waa taagnaa aniga 48 saac kadib ayaa waxaa nagu soo dhacay qumbula duriya meelay ka timid aanan garanayn xildhibaan yuusuf xasan sababto ah waxaa waaye madashan waa madal shanta soomaali kulmisa marka labadooda waxay ka socdaan soomaali aan soomaalida jamhuuriyadda ahayn ila soo dhaweeya safaray ka yimaadeen waxaan ka rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka arrimaha gudaha axmed macalin fiqi oo saaxiib weyn la ah macad heritage oo ka mid ahaa curiyayaashii macadkan iyo wasiir xasan macalin maxamuud oo la dhihi karo aragtidii macadkan lagu aasaasay qaybteeda weyn isagaa lahaa waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo safiirka dowladda jabuuti walaalahan nahay waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale wasiir maxamed cali xaga oo aan meel dheer kasoo wada bilaabnay siyaasadda wasiirka wuxuu ahaa ninkii ugu soo dhaweeyay asmara markii soomaalida ay ku kala qaybsantay dalkeeda sida loo badbaadin lahaa waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasiir aadan u xirsi iyo wasiir cabdiwaayeel oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug iyo xildhibaanada sharafta leh ee dowladda dhexe labada aqal aqalka sare iyo golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee joogta dhalinyarada haweenka ee culumaha diinka iyo bahda saxaafadda iyo inta kale aan ka tagay waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago madashan aragtideeda waxaa lahaa dad soomaali ah waxayna ahayd markii 2016 ayaa agaasimihii hore macadka saxiibkii cabdirashid khaliif xaashi aanay intaan tirsannay iyo doctor afiro haddana la jooga iyo odayaasha kale ayaan waxaan idhi dowlad isdhiskii soomaaliya meel fiican u maraya bal soomaalida kale see lagu heli karaa see la isugu raadin karaa marka madaxweyne ismaaciil cumar geela ayaan u qoranay codsi inuu noo martigeliyo dadka soomaaliyeed ee shantii soomaaliyeed ah ilaahay khayr ha ka siiyey waa naga aqbalay 2017 ayaa lagu daahfuray madashan dalka jabuuti ujeedadeena waxay ahayd in dadka soomaalida isku wareystaan intii gudaha intaan gaarnay waa iswareysanay bal inta naga maqan aan iswareysanayn oo muqdisho iyo garoowi aan joogin iyo baydhabi iyo kismaayo iyo dhuusamareeb aan iswareysanno marka brofesor jurile oo dadkii jooga ka mid ah wuxuu yidhi 2017 shanta soomaalida isu keena waxaa ugu dambeysay uguna horreysay 1947 markaasna waxay ahayd 2017 todobaatan sano kadib ayaa la isu keenay markii hore waxaa la raadinayay hal dal oo soomaali ah haddii la waayo marka hal dad oo soomaali inaan helno weeyo aragtida jabuuti markii xornimada qaadanaysa aad waxaa loo jeclaa inay soomaaliya kusoo biirto laakiin markii la iswareysto markii dalka uu dumay in ay meesheeda joogta inay habooneed ayaa soo baxday waa loo baxsaday hiil walaalay noqdeen abaalan u haynaa waa u mahadcelinaynaa waxaan rabaa inaan aada u iftiimiyo madashan jabuuti ayay ku qabsoontay sababtay u istaagteena waxay ahayd oo hakadka u gashay oo ilaahayna waafajiyey walaashin khadiija maxamed diiriye oo ilaahay u naxariistay halkaas u geeriyo tisaada arkaysanba waxaanan ballan qaadnay inaan dib aan u bilaabi doono madasha waqti munaasab ah waqtigu aada noogu yaraaday aawgiis ayaan waxaan go'aansanay hadda inaan qabanno laba maalin ku dhammaystirna madashan waqtiga ayaa aada noo haya waxaan rabaa marka mawduuci annaga aan ku talagalnay mawduuc ayaa kusoo kordhay oo ahaa soomaalida inay heshiiso oo ayada ay hoos isu wareysato dhab u heshiiso saan ka sheegnay jabuuti qorshaha boodka waxay go'aameen in afka soomaaliga laga hadlo January 2023 forumka 2023 uu ahaado laakiin markii ay soo baxday colaadii oo aada noo soomaalida aada u taabatay ee ka dhalatay SSC iyo maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliland ay waxaa lamay af Soomaaliga waxaa ka horeeya dadka Soomaalida ha la badbaadiyo dadka Soomaalida ha iswareystaan ha heshiiyaan dib ha loo heshiiyo waxaan ula tagnay haddana mar labaad madaxweyne Ismaaciil taluna siiyo tusaale talada tusaaladii ayaa waxay noqotay marka anagoo marka hore ma u soo jeedin in Soomaalida heshiiso in Soomaalida la isugu yeero oo la heshiisiyo waxaa ka dhashay marka is-aragyo oo hoosaa ka dhashay waxaan dhihi karnaa wuxuu sabab u noqday marka maadaama la yiri kobcinta dhaqanka nabadda in la kobciyo nabaddii in la kobciyo u baahan tahay oo geeska marka waxaa ku hoos jira marka horumarinta heshiisiinta
heshiisiinta iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed waxa ka dhashay marka kulankii ay yeesheen oo u marti geliyay madaxweyne Ismaaciil hadana oo December 2020kii iyo 30kii dawladda Soomaaliya iyo dawladda maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliland waqtigii isbedelay terminology-ga oo isbedelaya xaaladda markii isbedesho terminology-ga isbedelaya waxaan ku dhirin jirnaa dhahno Soomaaliland lakada waxaan hoos u soo dhacday in la yiraahdo gobolada waqooyi galbeed meesha loo noqdo markaasna gada laga raaciyo Soomaaliland waxaan hubaa in Soomaaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sida Soomaali ku soo noqon doonto haddii Ilaahay raali ka noqdo marka dad badan dhibsan doona laakiin reality-ga waaye waxaan lagu haystaa macad ahaan inaan aad u bunbunin jirno Soomaaliland aana qayb ka ahayn wixii dhacay hadda laakiin annaga ma aaminsanin waxay ahayd duruufta markaas joogtaan ka arriminaynay dad Soomaali ah oo walaalo ah oo nabad ah oo wada socda waxaana ka cad meeshaas banal hal banal oo waxaa dhinnaa discussion oo ay ku soo xiri lahaayeen mas-uuliyiinta iyo 25 cilmi baaris maalintii walaashan geerida noola soo sheegay cilmi baarisadii ayaan waxaan culays saarnay in la keeno inta cilmi baare ee suurtagal ah dalka dibadiisa gudihiisa banalkiina in lagu soo gabeeyo laakiin waxaa ka soo hormaray markii ay isla afgarteen madaxweyne Xasan Sheekh iyo waan dhahayaa madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne Ismaaciil Sool la jooga in dib loo furo wada hadalladii aniga Jabuuti aan joogay wasiir Muumin waa fadhiya madaxtooyadan dhex joogay Soomaalida meeshaas waxaan dhihi karaa si dhab ah loo wada hadlay in la heshiiyaana la isla go'aansaday oo dhab ah waa taagnaa aniga 48 saac kadib ayaa waxaa nagu soo dhacay qumbula duriya meel ka timid aanan garanaynin marka waxaa muuqata hadda banalka lagu furi doono kuma uusan jirin madashii 7 2023 ee faa'iido kuma jirin waxaa lagu furi doonaa hadda banal ah Soomaalida inay heshiiso waa aragnay waxay isla garteen inay heshiiyaan oo ay hadalka dib u furaan laakiin quwadaha caalamiga ah ay ugu horeyso dariska oo ugu horeyso Ethiopia 48 saac kadib wixii kasoo baxay ayaa wuxuu nagu qasbay marka Soomaalida inaan warranay waa heshiin karnaa waa aragnay juhdi yara la bixiyo aad u badnayn 5-6 casho ayaa waxaa laga shaqeeyay in la isugu keeno Jabuuti la isugu keeno markii ay waxa la hadlay waxay leeyihiin maya waxba u duugnaa oo dadkan khayaanay wadeen iyo waa suurtagal laakiin sida saxda annaga waa dhex joognay daday wax u laaban yihiin maanan arkin dibin aadanka qalbigiisa ilaah ku jiro waxaan maqlaynaa arkaynaa wafdigii ka socday uu hoggaaminayay madaxweyne Muuse Biixi dad wada hadal iyo walaalnimo diyaar u ahaayeen 29 December hal maalin kadibna Addis Ababa ka degeen wixii Soomaalidu u cuntay waa meel kasto joogan ku Hargeysa joog ay ka mid yihiin ayaa soo baxay marka banalka hadda bilaaban doona kaas aan u hadli doonaa waqti waa nagu yar awgiis soo dhawaada wasiir Muumin kusoo dhawaa xamar madashan 7 sano waxaa nagu soo dhaweyneysa 6 sano ka mid ah Jabuuti adiga iyo madaxweynaha ugu horeeya adiga iyo xukuumadda iyo dowladda iyo shacabka wasiir xildhibaan Yuusuf Xasanna markastoon helitaan uu istaagto ama had jooga Nairobi aan ugu tagno ama aan ugu yarno Jabuuti ama Muqdisho waana garab taagnaa nin Soomaali ah oo nadiif ah oo walaal ah oo Soomaalinimada ay ka go'an tahay waaye xamar kusoo dhawaada sharafayna noo tahay inaad maanta noo timaadaan marka waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin kan raalli ahaada qaladaadka yar oo dhacay ee dahayd ay kow ka ahayd waxaan idin rajaynayaa labada maalin inaad si sharaf ku joogtaan dadka martida ah hadduu alla iyadma wixii programka iska bedelna waxba is bedelaya waa idinla soo socodsiin doonaa isagoo online ah ayaa la idinla soo wadaagi doonaa hadduu ilaah yiraahdo soo dhawaada mar labaad mar saddexaad sheekh Bashiirna waa uga mahad celinaya kheyr laha siiyo martiuu noo ahaa laakiin kulanka culimada ee Kenya ka dhacay oo nooga baaqday Jabuuti nooga imaan laakiin hadda fursadaan u helnay warka xii ilaa qadara dhacayo sheekh Bashiir waa kaaga mahad celinaya aad u mahadsantiin soo dhawaada internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu ka caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.